قار كمي دو ضياشا وحقرد كي يوايي الكاكسو تشيدا الدقمضة مايري قبل كسناق أيام دحويناها سومالي لان أحمد محمد محمود سيلان يوغو باقي إنو دسمها دكاد دمايل لقد سيوسو ددتشيو إسلاماركاسينا وحي مدحويناها عود ديروغو شيغين إن وقتي بدن أي قادة تي مركا لقصو بلابو بلنقات كيسي يدو وقتي حادر كان أنا كموغن هبا يراتي وحد اسمها وكسعود دكاد داسي يغو كارلا يار intaasina waxa hadaladoodi kamid ahaa halka waxa ka hadlay Ahmed Farax Hassan oo Ahmed Gaas ku magac dheer oo reer Mayda waxaanu leenahay madaxweynaha ku guuleysay boqol goor ku guuleysay aakhirana ku guuleysay dekada Mayd hore aan ogu degdegan noo lagu sameeyay aad bay noo xoqanaysaa raagisteedu assalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh Ramadan Kariim sida odaga hore ba sheegay Mr. Ahmed waxaanu nahay odayaal reer Mayda wax kale ma yeelan waxaanu salaamaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxaanu leenahay madaxweynaha waa salaaman tahay wax qabadkaaga qaar ka mid ah oo ay ku jirtay dekada Mayd waanu filaynaa muddadeeda marba ay dib u dhac badan ku yimi sababta keentay annagu aanan garanayn madaxweynaha waxaanu ka codsanaynaa oo leenahay madaxweyni madaxweynuhu wax qabadkaada hayd dekada Maydna dib dhac badan baa ku jira oo aanan u galin meesha ay ka xanniman tahay marka madaxweynaha waxaan leenahay dib madaxweynaha waxaan u codsanayna bari oo dhammi dekadaas waa aan ficil ahayd ilaa iyo boosaaso ilaa iyo bilbila wax dekada ama wax la intifaacsan karo oo u dhaxeeya ma jiraan waa meel hadii ay beedankeeda leeyahay iska sayl saxara mudane madaxweyni taana loo soo dedejiyo waadigii soo maray xeebta waadigii arkay mudane madaxweyni hana loo soo dedejo weeyaan waxaan salaamaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Ahmed Maxamed Maxamuud Aadan waxaan leenahay anagoo ah maxay tahay gobolka Sanaag waxaan leenahay dekada Mayd waa dekad aad iyo aad qaali noogu ah weeyaan dekadaha bay ku jirtaa waxa ay tahay aasaaska Soomaaliland bay ka mid tahay waxaan doonayaa hadii Ilaahay ilaado si degdeg ah in hawlaheedii loo qabto oo maxay tahay dekada maxay tahay laga saaro maxay tahay hadii hadal ku jiro oo si degdeg noo soo dejiyo Cabdiraxmaan Axmed Ilsar.